dugsiga hoose dhexe ee imaam shaafici ayaa munaasabad ballaaran uu ku qabtay barxadda dugsigaasi taasi oo ujeedadeedu daaranayd abaalmarinta ardaydii kaalmaha gashay iyo weliba sidoo kale furitaanka dugsigaasi kadib fasaxii ay ardaydu galeen sanad dugsiyeedka 2018 iyo 2019 munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada mas'uuliyiinta jaamacadaha qaarkood maayir ku xigeenka degmada Ceer Gaabo waalidiin arday macallimiin iyo sidoo kale marti sharaf kale ugu horeyna waxa munaasabadaasi faahfaahin ka bixiyay isla markaasina ka hadlay ujeedka rasmiga ee munaasabadaasi maamulaha dugsiga hoose dhexe imaam shaafici cabdiraxmaan xuseen farjar dugsiga hoose dhexe sare ee imaam shaafici waxa uu hadda jirsaday 20 jir weeye sanadkii 2020 ba hadda u socda ujeedada aanu maanta isugu yeelay waalidiinta iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka gobolka waxay ahayd inaan ardaydi ku dhirigelino sidoo kaalmihiisi hore uga seexan lahaa inaan ku dhirigelino oo aanu sanawaad ka dambe insha Allah arday kaalmo gobolka iyo dalka wax ka gara ay ka soo baxaan ayaanu insha Allah halkan idin ku ballan qaadayna isagoo iskuulku furay qaybo cusub oo namudajiya aad arki doontaan insha Allah midahooda oo waliba aanu ka bilownay fasalada hoose annagoo tayeynayna manhajka base-ka u ah oo ah manhajka Jamhuuriyadda Soomaaliland manhajka heemada iyo wax breakup lagu sameeyo oo lagu kabo oo ah manhajyo aan ugu talagalay haday luqad carabiya tarbiyada islaamiga ah luqada ingiriiska ah iyo waxyaabaha kale tacliiniga tacliinta aasaaska oo aan ku kabeyno macallimiin aanu insha Allah dhawaan keenin doono aad indhahooda ku doogsataan oo waxbarashadooda iyo tayadooda aad arki doontaan hadii la yari ku sii dheeraan maayo muhiimadu waa in aynu ardayda dhiirigelinta ardayda sanadka aynu gudoonsiino waayel iyo aqoonyahanba si aynu ardaydeenaas ay kaalmo hore u higsato gobolkana kaalmo fiican uga soo hoyso sidoo kalena waxa iyaguna halkaasii geestooda ku soo bandhigay waxbarashadii ay dugsigaasi ka barteen iyo waliba suugaan qaar ka mid ah ardayda dugsigaasi bisifati dalib yatahaddasu biismi dalib madrasati wa yuwassi'uni kalimati bi an asifa madha taqdiri lakum لماذا قدمتموه لنا من الدعم والرعاية واهتمام ومدرستنا القالية؟ أسوارلو شافي سكول ووس ريجنال إدوكيشنال ليدر أن سيفرال تايمز أتشيفد هاز أتشيفد فيرست كلاس سم تايمز تاي سكول جوت 10 توب ستودنتس أوف ذا سنة أكريتشون وعقولا سبحانك اللهم خير المعلمين علمت بالقلم القرآن أولا أخرجت هذا العقل تو عباتهن gudow abaatin higtiyo garabaatin kuniyo barbaatin gobiyo gacalbaatin markaad garabkayga joogtaan gaashaan lagu taamayo gargaar baad iitiin geestooda wax iyaguna halkaasii hadalkaysay kala dambeeyay qaar ka mid ah waalidiinta oo ka mid ahaa Xasan Axmed Xayir iyo waliba sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada Axmed Shire Maxamed gudoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika Cali Yusuf Soore gudoomiyaha hay'adda Qarniga Afriqiya Cabdullaahi Maxamed Axmed iyo sidoo kale maayir ku xigeenka degmada Ceer Gaabo Saalax Ismaaciil Abbaas kuwaas oo dhamaantood ku amaanay dugsigaasi waxbarashada tayada leh uu bixiyo iyo waliba dhiirigelinta uu ardayda u sameeyay anigu ku hadlay afka waalidiinta aan ugu mahadnaqayna maamulka iyo macallimiinta dugsiga sidoo kale annaku waalid ahaan waxaanu aad iyo aad ugu kalsoonahay oo raali uga nahay qaabka uu u wado macallimiinta iyo maamulka dugsigu ardayda ay u wadaan u rabeeyaan waxbarasho iyo barbaarinba uu isugu jiraa. Waxaa la muuneynayaa ama la maamuusayaa ama la rabaa in la xuso ardaydii kaalmaha hore galay. Ardayda kaalmaha hore galay waxaanu leenahay mabruuk, aad baad u dadaasheen, hambalyo, maasha Allah, tabaarakallah. Dadaalka halka ka sii wada runtii hay'adda khayriga ee geeska Afrika oo runtii iskuuladan inoo dhistay maamushana wax badan oo badan oo aan la tirin karin bay tartay iskuulka kadib waxaan farxadda la wadaagayaa runtii oo aan la qaybsanayaa ardaydan maanta Shaafici dugsiga dhexe ka qalin jabinaysa ardayda khaasatan kaalmaha sare gashay
een hambal yaan leeyahay guud ahaan ardayda oo dhanba gaar ahaan ardayda ugu sarsareysa oo maanta arday waliba farta dhexda ka qarinayo leeyahay hadaa maanta magacaaga iyo sawirkaaga halka lagu soo lejin lahaa malaha waalidka wax badan baad ka qaadi lahayd inta kadib walaalayaal iskuulka imaam shaafici oo imaamkeenii weynaa ee loogu magac daray wuxuu runtii ku calaamadsan yahay ama macruuf ku yahay akhlaaq wanaag mar labaad waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo madaxda sare ee dugsiga ee maanta halkan ku soo bandhigay quruxdan iyo sharaftan iyo karaamadan iyo hibadan aadka iyo aadka u qurux badan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxa muuqata inuu yahay dugsi ismuujiyey oo meel wanaagsan isdhigay intoo kale waa maalinta ardayga soo shaqaystay ee soo dadaalay maantoo kale ayay waxay helaan wixii ay dadaal soo sameeyeen waxaynu halkan isugu nimid munaasabada tan ay ku saabsan tahay dhiirigelinta ardaydii kaalmaha hore ka gashay iskuulka kan shaafici ee sanadkan 2018 ilaa 2019 waxaanu leenahay ilaa cilmigaad soo baratan haydi barakeeyo intii aan kaalmaha hore gelin iyaga laftoodu waa dadaalayeen iyagana waxaan leenahay ilaahay haydu ku simo waxaan leeyahay ardayda kaalmaha hore gashay hambalyo gabagabadii munaasibadaasina waxaa halkaasi hadyado lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaankii uu dugsigaasi qaaday sidoo kalena waxaa maamulka imaamu shaafici uu halkaasi shahaadooyin sharaf ku guddoonsiiyey macalimiinta dugsigaasi iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasibadaasi qaarkood cabdiraxmaan axmed ilsar star tv ceergaabo